xildhiba naasir cali shire oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in golaha wakiilada somaliland ay waan soo hordhigi doonaan mooshinka dhanaa maamulka kaydka amaha shidaalka berbera oo uu sheegay in dib loogu soo celinayay gacanta dowladda iyadoo iminkay maamulaan ganacsato runtii arrinka aad sheegtay waa dhab weeye waxaa jira mooshin golaha wakiilada ee jamhuuri somaliland ay wadaan oo ka dhan ah hamaha shidaalka waxaanay runtii ku qotantaa warbixintii guddoomiye ay hore usoo bandhigtay iyo golaha markii horeba diiday markii la wareejinayay 2015 marka iyadoo taa laga duulayo si loo sugo amniga qaranka ee dalkan golaha wakiilada waxay wadaan mooshin ka dhan ah in gacanta lagu soo celiyo dowladda koorankii loogu talagalayna uu dhiyay waxaana golaha loo keenayaa maalintaas horta waxaan kuu sheegay in markii la wareejinayayba golaha wakiiladu ay arkayeen khataro fara badan oo arta ku gadaaman tii baana maanta caddaatay oo soo dejisay in mar labaad haddana golaha ku doodo in laga wareejiyo gacanta dadka brafitka waxay noqotay meel brafida waana khasaare ugu weynaa wuxuu soo gaaray dadka oo shidaal aan tayo si fiicanba ayaa lagu shubay isla markaana waxa ay dhici kartaa xataa laabkana dowlad gacanta kuma hayso hamana gacanta kuma hayso waa laba meelood oo brafida weeye marka waxaa loo baahan yahay gacantii saddexaad oo dowladda noqonaysa oo sugi lahayd waxaani amniga qaranka iyo dadka sidiisii sidiisii maahanay hawsha cirqan marka taasaa soo dejisay runtii mar labaad in golahu waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii kaydka amaha shidaalka berbera lagu shubay shidaal wasakhaysan oo inta badan gaadiidkii magaalooyinka kala duwan ee somalilan waxyeeleeyey isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi ismaan axmed ismaan star tv hargeysa